هيلاقن إن سبسكرايب تري هذا سياها كان هو دحرينه الله إله عوا كوب كوريا هذا غرض يجرب أيوة فشام ليكو وح بدن أيا لغسو على مني ولبا يا رأدو حساب بدن وأدو حساب بدن أيا دعيو لمن كلي هذا ليفربول عوا لغو كلا بحي أو وح ميلس كساري لمن كلي هذا بس ولا ليفربول صار كوا لبقة ليفربول ولبقة يو إنه يشملي وكهران آد إياد بيقوبة دانتاي سانات كان سورتا قل ويويان نيمان كان ليفربول بريها اللاكاري لا إياحي بريمير ليقوالا إياه إيادو كنا نسلا ليفربول ليفربولا إياه سانات كان إنه حرام بيقوبة دانتاي عاوة داقوينو والا عيارة يدو نينك قابنا شامل ليقا ياري ماسي وعاوة حدنا وساوق صوت عبتيو أساقوا مدنه شامل ليقو سانات كان إلاين وانينك وو قولاشا بدن سانات عيارات كان داقوينو وليبا وضاقو او تاريخيا ايو غاري حيلي توتنهام ايو وقت دنب ايو ايو عاو فاكتين او اي قول لاليان ولي رجبين باي هيستان سيو صبحان هل كان نحبلو اي وحكا ليسي ولي با عاو ادليتك مدريد با ايو حقيجي وصو بحدو ده ولي قل حيو تباك عيارها جمليوغو مرك عاو ايو جمليوغو بالوحي دا عيانو ايقنو هاوين وين باسو مري عاو داقا وينو عيارتا ايشوين اللوغو هايي اوز يعني عيارتا اقومهم سانايد waxay ahayd nimanka tii dhacmartay kooxaha Paris Germany iyo Liverpool bay heedo kolay meesha caaw magarba ka dhacay kii kamal daar yahay caaw ka dhacayo aad iyo aad baa isugu wax kaleeyay hadaba ciyaartii weynayd ee ka dhacday gagada Paris Barca caaw wiil Sheikh Nasir Al Khalifa wixii la caayaba oo la yiraahdo nimanka shaqo ma rabaan odagu bay carabta odagu carbayd bay lacagta ka dhameenayaan wixii la yiraahdo caaw shaqo diyaar u ahaayeen برد اس عوا ولوغو غراي ليفربول او ولو بقى سنه كان اندغ وينو كهران باريس جيرماني ايانا كو هوغاميس جول دقيقه 13 عيارته ماركي جوان بارنيت ودليه جول كاو كيمهد عيارته غي باب كديبنا لوغما حرينو قيت هور عيارته ولبا جول بهل غارسيا ليفربول نيمار ايانا جول كالاباد عيارته دليه اسلها دراي باب بينت كوبدو كاتيمادي كافان ريتو كو دحداي با نيمار اورديو كو دفتو تا وخي كدغنتahay saddex daninay باب كافان يا نيمار با جول كا كو ود لوغ لهايين ee labaad ciyaarta Liverpool laba gool baa lagu boobsiyay qaybta hore ciyaarta malaha Liverpool waa la bartay iyada ma la weydba ilma yar yaro ya Jamilu gool ilma yar yar ba intay laba gool albaabka u dhigeen ba Liverpool la garaacay marka Liverpool shan hadda la kari laayay ayada waa loo gaaday Liverpool ninkii rab inuu ka badiyo waa inuu laba gool albaabka u dhigaa markaas ay dhah miriq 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 qasiirayaan intay dhah taagtaagayaan ba adduunyo ku dhamaanaysa waqti ku dhamaanaya marka Liverpool caawa la gaadayo laba gol ba albaabka loo dhigayo yaani laba gol ba lagu bilaabay markuu ugu laba gol lagu bilaabo waxa kaba qaba karayaan Milan ayaa daqiiqadii laakiin afartan ee shanaad ciyaarta qaybta koowaad oo dhamaan rabta kubad Mane rigoore lagu galay isagu ba tuuray oo darbajisaga gol ku bedelay laba gol iyo gol saddex gol oo dhashay qaybti hore ciyaarta ayaana lagu kala tagay caawo nimanka uu la yiraahdo Beshe caawa dabaldegeen aad bay u farxay inkastoo ay weli u soo bixin oo yaani kulan dambeed kula xalba la ogaan doono haddan iyagu kula yar bay ciyaar doonaan laakiin Liverpool ba ku jirto dhibaatooyada ay haystaan maxay Liverpool caawa laga badiyay laba gool iyo gool baa lagu dhuftay hadda Liverpool iyo Napoli waxay ciyaari doonaan ya El Clasico kulan u dhigmay ciyaari doonaan oo yaani wareega 16ka kulanka ugu adag ee lagu gudbay ciyaarayaan Napoli waxay u baahan doontaa ciyaarta xigta Barcelona bay u baahan doontaa si ay u soo baxaan halka Liverpool ay ku khasbanaan doonto inay garaacaan nimanka la yiraahdo Napoli madama caaw laga badiyay Liverpool Napoli ba ku hoggaaminaysa groupkan oo iyana caaw saddex gool iyo gool ku garaacay kooxda Sweden waxana goolasho dhaliyay ciyaartoga Hamsik Martinez oo laba gool dhaliyay iyo gool Hamsiga markuu waa Dari Martinez oo dheer biljiba iyo waliba Hamsik baana goolasho dhaliyo taa waxa ka dhigantahay groupkan Napoli ba 9 dibcood haysta 8 dibcood uu haysta PSG 6 dibcoodna uu haysta Liverpool marka Liverpool kulanka ay la ciyaarisa Napoli waa final hadii Liverpool barajo lagu celiyo Ilaahay aruriyo waa hareysa balse hadii Liverpool ay ciyaarta adkaato ya sheekadu waxay noqon doontaa mid mataqana isku wax tir la isku tirsado goolasha iyo waliba ciyaarayay labada dhinac hore u ciyaareen marka Liverpool ciyaarta xigta waxaan gool ahayn kuma soo bixi karto caawada marada laga ridayo laba gool baana lagu garaacay goolalka kale yimaaday Neymar iyo wiilka kale dhawaan kooxda kaga soo biiray kooxda Milan waniga lagu magacaabo Bernardo marka ciyaarii kale iyo caawada dhagay inuu jiray Inter Milan gool ayaa waqti dambe ciyaartu laga dhaliyo Harry Kane caawama dhalin balse Christian Eriksen ayaa dhaliyay daqiiqadii 30 ee ciyaarta
waliba Eriksen waxa uu ku yimaaday ciyaarta tan bedel buu ku yimaadayo Eriksen oo haddana isaga ayaa dhaliyay goolkan muhiim buu ahaa Spurs oo wali Spurs waxay u dagaalamayaan inay u soo baxaan dhagweynaha waliba Barcelona iyo Eindhoven baa ciyaaray Barca awas laba gool iyo gool bay ku adkaadeen oo Messi ayaa daqiiqada 62 gool dhaliyay waxaanu goolka ka dhignaa kii lixaad oo sanad ciyaareedkan ka dhalinayo odogo Champions League waa ninka ugu goolasha badan sanadkan Champions League ma jiro nin odog ka gool badan imisa kulan u ciyaaray ma taqaana waa kii saddexaad uu caawa Champions League ciyaaray asaga saddex kulan u dhagweyn uu ciyaaray lix gool baa la haystaa ma aqaan odagu sanadkan muraad uu leeyahay ha taageerayaasha Barcelona hortooda ayuu kaamnu wuxuu balanka kaga dulqaaday uu yiri sanadkan haye maxaad rabtaa gaabo Champions League baan idin keenayaa waliba halkan kaamnu ma Champions League ku soo celinaya marka odagu muraad buu leeyahay ya odagu san goolasha u fardhinaya yani odagu san gool u dhalinaya odagu muraad buu leeyahay balan buu qaaday wuxuu yiri Champions League weyn ku soo celiya kaamnu wuxuu yiri sanadkan odagu saddex ciyaarood ma durba wax wal xigol baraya waa ninka ugu goolasha badane ya kadib goolkaana PK ayaa gool dhaliyay isla Messi ba caawiyay markuu Messi caawiyay goolka ka hayo laba ay ciyaartu noqotay BK Messi baan caawiyay goolasho kale dhaliyay De Jong oo kooxda Ajax aan raadi ay Noven ayaa gool dhaliyo laba gool iyo gool bay caawiyay Barcelona ku adkaatay iyo goor hore ba xaqiijiyeen oo Champions League aanu mar hore xaqiijisteen haddana group way xasi xaqiijisteen oo yaacni inay kaalin kuwad kaga dhameysanayaan awa Dortmund ayaa barbar la galeen baraqa Atletico Madrid oo soo baxday markii laba ay ku dhufteen kooxda Monaco oo Henry wato marka ciyaaruhu ka waa ka ay dhagaweynuhu Porto saddex ay ku garaacday shaalka Moscow ayaa laba ku garaacday Galatasaray marka ciyaarii caab dhacay ee dhagaweynuhu waa kaayo marka Liverpool walla Liverpool aw walla galay arad baruyaay sheekh ma Nasir Khalif Xali aw ma aqaan wiilashu ma jawaan jawaan lacag buu buuxiyay dagaal waa dagaalameen Allah ilaah waa dagaalameen iya meel baa la saaray laba gool iyo gool baa lagu dhuftay marka Liverpool waa loo yaaba aad iyo aad baa lagu yaaba Allah ya kala xisla baan sugeynaayo waxa ka dhici doona Anfield haday Liverpool qaac u shidan doonto Napoli ma aqaan way ku garaaci doonaan laakiin Liverpool waa inay ciyaarta ku qasbanaan doontaa inay kaliya un badiyaano marka ayaga iyo waliba niman kale yiraahdo Napoli waxay u tahay ciyaarta ta final bay u tahayo bal waanu arki doonaa bal maxaanu caawa ka barnay caawa ciyaaraha dhagweynu wax badan oo taariikheed baanu ka baranayo wixii ciyaaray weyn ay dhacay caawa marka aad u fiiriso Thiago Silva oo beeshe caawa aad buu dadaalay isagoo laba jilaafo sameeyay waliba afar faawl oo guuleystay sameeyay waliba 70 taabasho iyo 4 baasba sameeyo David Silva caawa khatar buu ahaayo halka goolkii rigooraha ahaa uu caawa dhaliyay James Milner uu ka dhigan yahay James Milner oo hadda gool ka dhalinaya ya saddex iyo konton koox oo kala duwan oo Premier League ama Champions League xirfadiisa ciyaareed yaani saddex iyo konton kooxood oo ama Premier League ha noqdaan ama Champions League ha noqdaan ayuu gool ka dhalinayaa ninka kan ilaado James Milner laakiin waa markii ugu horeysay oo aan arkayo ayaantan James Milner oo gool dhalinayo laga badinayo kooxdiisa asagu waa nin record fiican haysta inkastoo rekordka Premier League ku haysto habeenku Milner gool dhaliyo Liverpool iyo kooxdiisu lagaba badin jirinba inkastoo caawa Champions League tahay Milner inkastoo dhaliyo haddana waa laga badiyay caawa ciyaartii weynayd ee PSG Liverpool lix martay ishaada ku macalina ama dhagahaada ku macalinaba PSG caawa 12 shoot bay sameysay halka Liverpool ay sameysay 8 shoot kaliya waa laga badnaa dhanka shootku dhanka ciyaarta baaska Liverpool baa ugu badneedo 8400 baaska sameysay ugu badan halka 8400 ay sameeyeen fursadaha ugu badan ciyaarta caawa waxa awurtay PSG 7 fursad oo gool bay awureen halka kuwa kana ay awureen 4 fursadood oo gool kaliya marka dhanka fursadu PSG baa ku badnaa marka aad fiiriso possession ku ciyaarta Liverpool baa haysatay oo 4600 baa haysatay kubada halka kuwan PSG ay haysteen kubadu 4400 marka inkastoo kubad wax tarayn hadda natiijadu waa laga qaatay Liverpool Kamal Darian garaaci wax ma tarayo subax marka lagu weydiiyo war marxaliya la garaaci waa iska jiftay haya ma dhayse marka warniyo anaga la baroniyan ciyaarna ma jirto waradu baroniyad isoo tirris maxuu yahay wariyaha badi baan ku yiri inuu nagu fariin natiijadu laba hal waxay ku dhabatay nadha marka natiijadu baa lagu weydiinayaa mooyane lagu weydiinay qaab ciyaareedka marka Liverpool Neymar iyo Beshe baa caawimaad saaray Tottenham markaad fiiriso waxaa la leeyahay Tottenham kaliya hal ciyaarood baa laga badiyay 9 ciyaarood la soo dhaafay kooxaha Talyaaniga ay kula ciyaareen gurigooda 5 way ka badiyeen 3 bareejo hal jeer baa Tottenham gurigooda ay guuldare kaga soo gaartay kooxda Talyaaniga koox Talyaani ah waliba Liverpool ayaa iyagu waxaa laga badinayay dhamaan 3 ciyaarood Champions League xilli ciyaareedka ay ku soo ciyaareen banaanka waa markii ugu horeysay abi taariikhda Liverpool Champions League 3 ciyaaro isku xigtay banaanka adalas lagu soo garaaco kulmada gruubku Napoli bay aadeen dhagaha lagu soo gurdhuftay ilmi yar ee Sweden ay aadeen dhagaha lagu soo dhuftay laba eber PSG ay aadeen laba hal baa lagu soo dhuftay iyo Napoli hal eber marka Napoli hal eber ugu soo adkaatay Sweden oo laba eber ugu adkaatay iyo PSG
oo laba halgo adkaatay markaa waxa la Liverpool waa markii ugu horeysay taariikhdooda abid in saddex ciyaarood oo Champions League ay banaanka aadaan lagu soo garaaco sanadkan saddexdi kulanba ay Champions League banaanka aadeen dhagaha lagu soo dhaftay ciddatan ee koob uu wato markaa waa kaayo Barcelona waxay noqotay kooxdi ugu horeysay taariikhda Champions League ee labaatan xilli ciyaarad oo kala duwan Champions League ku dhameysanaysa kaalinta kuwaad ee gruubkooda ayagu waxay qaas u yihiin booska gruubka kaalinta ugu sareysa lagu dhameysanaya ciddan odayaasha kamaldaariga ha sanadkan saadaal badan baa la siinayayo macallinkii ajuus talagri wuxuu lahaa saadaashidu sanadkan waa cidda Barcelona in geedka qaadi doonto macay ayagu saddexda sano la dambeeyay maanu qaadin geedkan waajibayn sanadkan bay odayaashu diyaar u yihiin geedkan inkastoo iyagu dhib ku qoran mararka qaar waa laga hoos bixinayaaba habeenka iska rooyinba iyo watiya fraydal yar sida loogu bedelay ala ay xal Barcelona waxa leeyahay waa kooxdi ugu horeysay taariikhda Champions League gruubkeeda kaga soo baxday kaalinta koowaad 20 xilli ciyaareed oo kala duwan yaani 20 Champions League oo kala duwan ay ma taqaana gruubkooda kaalinta kaga soo baxayaan Barcelona kaliya taariikhdeeda waxa la xasuustaa in saddex jeer ay ku dhameysan kari weeyday kaalinta koowaad yaani saddex jeer umbay Barcelona taariikhdeeda awood weeyday in kaalinta koowaad kaga dhameysto gruubkeedu laakiin waa kooxda kaliya ee taariikhdu 20 jeer oo kala duwan gruubkeeda kaalinta koowaad kaga dhameysata marka waa kaayo caawa wixii meesha ka dhacay Champions League ninka odayga ahaa ee Leo Messi goolku wuxuu sidoo kale caawa dhaliyay kama dhigdeen kaliya inuu hoggaanka u qabtay goolinta Champions League 6 gool ku hoggaaminayo sidoo kale Messi wuxuu noqday caawa ninka kaliya ee taariikhda Champions League halka uu dhaliyay goolasha ugu badan wuxuu ka saaray maray ciyaartoyga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo ay isku barbar ahaayeen Ronaldo asagu 105 gool buu halka uu ka geeyay dhaliyay Champions League waa Real Madrid halka caawa Messi uu ka saaray maray Ronaldo 106 gool kaliya wuxuu dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka Messi wuxuu caawa noqday taariikhda ninka ugu goolasha badan halka yaani halka nin ee hal koox goolasha ugu badan taariikhda Champions League u dhaliyo marka liyo 106 gool ay u dhaliyay nimanka reerada Barcelona halka Ronaldo uu 105 gool u dhaliyay ninka nimanka reerada Madrid marka Messi waa 106 gool Ronaldo waa 105 gool marka Messi rikoorka asaga si wada doono maxay leh Ronaldo waa ka tagay Madrid moogtahay waa ka tagay asaga marka waxa leeyahay Messi waa ninka kaliya taariikhda Champions League halka goolasha ugu badan u dhaliyay waa 106 gool kanuna waa 105 gool waa master Cristiano Ronaldo marka waa ka caawa wixii dhagweynuhu ka dhacay waxyaabaha muhiimka ahaa ayaana laga bartayo marka Barcelona gool hayahoodu Stegen caawa 8 fursad oo gool ayuu badbaadiyay yani 8 badbaadin buu ka sameeyay kulankii PSV Eindhoven waa kulankiisii ugu badnaa xilli ciyaareedkan uu badbaadinta ugu badan sameeyo ninka kale yiraahdo Marc Andre Stegen caawa isagu waa wax kale iyo Eriksen goolku caawa u dhaliyay Tottenham isagoo badal ku soo galay wuxuu kaga dhignaa Champions League waa markii ugu horeysay ciyaartoyga Tottenham badal inta ku soo galo goolka dhaliyay Champions League tan iyo 2017kii markaasoo ciyaartoyga Roman Pavlyuchenko uu maalinka isaguna isla goolka dhaliyay isla Inter Milan markii badal lagu soo galiyo marka nin Tottenham inuu badal ku soo galo gool oo Champions League gool ka dhaliyo waxa u dambeeyay Pavlyuchenko malo wuxuu ahaa Russia ha Inter Milan isnu ka dhaliyo goolka kaayo Neymar isna caawa taariikh buu sameeyay noqday ninka taariikhda Brazilian ugu goolasha badan ciyaaraha Champions League wuxuuna ka saaray Kaká oo isagu dhaliyay 3 gool Neymar caawa wuxuu gaaray goolkiisi 31aad ee ciyaaraha Champions League marka Neymar waa Brazilianka taariikhda ugu goolasha badan koobka Champions League 31 gool buu haysta Kaká baa ku socda 3 gool haysta marka Neymar caawa Kaká waa ka saaray waa ninka ugu goolasha badan taariikhda wadankiisa Brazil waa ninka ugu goolasha badan wadankiisa Brazil taariikh weeyaan oo marka kolay waka caawa ciyaaraha kale reer Liverpool oo yeah, iska ilaaliyay Napoli waa la sugayaa wala ciyaarada bay noqotaa ta markay labada koox ciyaari doonaan Liverpool iyo Napoli final baan daawan doonaa habeenka ka ee ugu dambeeya gruubyadu habeenka ugu dambeeya gruubyadu iyadoo haddaan hayno kooxo waaweyn inay soo baxeen sida Bayern Munich oo kale Real Madrid oo kale Barcelona oo kale nimanka labada Manchester United City waa soo baxeen yana waxa soo baxayna sidoo kale Rome waa soo baxday iyo qudhiidu waa soo baxeen hatta ay kisba soo baxday ya marka waxa isha lagu hayo waxay tahay Inter iyo Tottenham iyo maxaal yiraahday waxa isha lagu hayo waxay tahay nimanka gruubkooda Paris Germany iyo Napoli iyo nimanka yiraahdo Liverpool iyo waxa isha lagu hayo marka dadka kale waa Jifano Real oo kale iyo Barcelona oo kale waska qorinayaan ilay waa shaqaysteen ma shaqaysteyaasha saacadan urdaya nimanka shaqada rabin ayaa saacadan urdaya weyn kuwa waa shaqaysteen marka caawa dhagaweynii waa ka kolay Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Napoli waxay noqon doontaa final ciyaarta ugu dambeysa classic bay noqon doontaa iyo waa inta ku dhaafno caawa kolay dhagaweynii haya hal lug baa uu harsan yani kulan lixaad ku baa harsan ee gruubku marka la dhameeyo December waxa la sameyn doonaa squadka ciyaaraha Champions League
waxaan isu soo noqon doonaa marka suuadku la sameeyo February ayaa isu soo noqon doonaa marka wareega 16 dhagaha la iska jafi doonaa laakiin ogow sanadkan Champions League xiisa gaar ayuu leeyahay maxaa yeelay ciyaartoy ayaa qaadan karta bisha Janaayo kaas oo ku ciyaari kara dhagaweynuhu markii hore waxa la sidii jiray ciyaartoy hadduu koox kale Champions League ku soo ciyaaro kuma ciyaari kara adigu hadda ciyaartoy u ciyaaraya saddex ciyaariyan oo koox kale u ciyaaray Champions League inta soo qaadato ee isku adkeynaysa adku ayaa ku ciyaaraya yaani ninkan asagoo Champions League u ciyaaray ayuu isla koox kale u ciyaari kara Champions League marka sanadkan dhagaweynahan xataa VAR baa la keenayaa qaybta ugu dambeysa Champions League sanadkan oo marka 8 iyo semi final ku la gaaro VAR baa la keenayaa sanadkan geedkan dhagaha waaweyn leh qatar weeyaan waa la isku hayaa inkastoo riyal sanadkan sadaash u badnayn haddana rag badan buu hunguri hayaa walle waa iskariyaale geedka u jilcay in waxa laga yaabo ay keenaan war arki doonaayo sida ay nabad galiyo.